الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا وطاعته ولزوم أمره ونهيه. ما تخد بدا أنه حيكو ساب سنتهاي ساد مقلي سنتي قراني سي عربية إلهي عبسيني سو وأن نرش أولا نرشنا وحي ملاكو وكم معانتهاي مركي إلهي لك عبسان إف كائنات توقتاي إنسانكو هدف بوياشا هدف أوهيك سنة يهدوسة جرين نرشو معنا مالها مركا ديرتهاي إناد ويناتود وحبارتاد هيكستا وينو وحبارات هيكستا هدف إيا يور بادليا دهايو مالين تمرايسا إيا إسبدل كات سماين إيساي معنيا أدام بوكولية مركا هيك تشاقايسات راهدا وحورا سماي هانتي سماي إيادنا هدف باد هيكسر إيسايو حبا وحي آد قاعد آي ماشان سعوتي تلاباد هرين وقاتي ودواتي بعد أركتا معنى يكون ندن بيكون سماين إيسا سند كان كي هرى بربر نكتا هل كاسا تشوكتي هل كاسا هرين وقاتي بعد هذا وحبانه يكسر إيسا مركي خلقت غير يالا هذا يو المنال مركي هرى وحبرشان سعوتي سوقاتكم مشقوصي خير طبع بعد هذا مركات طبع هذا المرأة بعد هذا وحباده يكسر إيسا المهي مركيات نشو يجا وحبر بعد هذا مكا وحبر شديد لما يان وقوري وقريو نسور خير وسماء بعد هذا انت مركات قاعدة كذب قريق بوحي واتفارو قصي عرورتي واكتاقين قريق واحد قصوا باللوذي هذه حاسك كريعة هيدان كذب وابو حسابي هذه الله كداي المه واد كلفوه في سي دب لبدي نقصه النقطان دب قراشاني باب اللعوات هذا مرك شقاله وان كداي إن عم مستان ربطائيو ربائيو شقاله اللي قبطيو قريق إنا تشوكتين بضانو والمعلاها باقا موضيسات تحلاته مرك الدمبان قريقات كسو الروساته أنت لا كواد كذا، تيف كواد كذا، عفيمات كواد كذا، مركا كذب، ما النوش هاي مجرم وياه، ما النوش هذي تقدم بس، هذا حوله مسميري زي، غير متهم عايزي، حكوني حل مرة هذي لازم، قريقات كوسو أورساتي، صعد كواد صعد قبتي، حاله وحدي لا يحكوسية وحكو في رمضان هاي سطع. هذين بامري مارين باتكتي واحد عجستي نمر باكو حنوني هرداكو قبو ويدي انتذي باكو سعو ويدي اختاركي باكو نقو نقوطي محادو النوشة قفك مؤمن كيه وحو انو لعلى موايو مالين آخر روحو ميسي هدو صلاة كذو انو درجة دلع عيوبية هدو ساعدنو لعضو دنبي اقاب السبب لها انو تانسو توبت كان هستوبية هذا حنون صنعيس سرير صارنته أتذكره ذيس وهذا أكتهي حتى مركز إمانة يسأل لا إله إلا الله هذا كل ما تو إن هذا وحتر وين سمايسي وهذا وح وين حقي تسيب هذا أكته اللي كان أنت عرما يسنين محون ولا هذا هذه سحورة الدنيا كلية تهاي هذا الحورة والبهش والمر والبتكتو وضوح والبت تشابسو وحو البسمايس ماشي لغوجي هرشاقي وان تكتي حق صومرتي كان سمايسي انت صوفري ستي بعد وحو البعنتي محاد انتا اوضر انا مني ولي ما هيسي حقات تكتاي وذا انتقد ما هيسي محاد قمتاي وتسمايسا وما هيسي
marka dambe maxaad u nooshahay jawaab male qofan amalkii iyo cibaadadii iyo iimaankii iyo daar aakharo iyo darajooyinkeeda kasabkeeda inuu wax kororsado ama dhib iyo dembi uu galay inuu iska dhaqa kororsado aan rumaysnayn wuxuu nool yahay ma yaqaan saas darteed markii inta kale kaasoo dhammaato waxa waxay dhahayaan bal dhimashada aan tijaabiyo bal tan ma garanayee ta dambana aan tijaabiye la sheegayo ma rumaysna laakiin wuxuu nool yahay buu garan waaye dabaq buu iska soo tuurayaa wuu isdaldalayaa wuu isciijinayaa daraasadii u dambeysa naqriyday duurha muslimka isdilka kuweyt baa ugu badan baa iyagaana ugu lacagee dhaqaale badan in la dilo mooyeen dadka inay isdilaan ugu yar waa dadka faqiirka ah yurubna wadamadan iskandinavianka isdilka ugu badan dakhliga qofkan iyagaa ugu badan xoolo badan baan haystaa haddaba sacaado iyo liibaan ma aha sacaado iyo liibaan iyo noloshu liibaanta lagu sheegay iyo sacaadadu waa noloshu inay dhadhan iyo qiimo kuu leedahay inaad nooshahay inay wax kuu fadhido inay nacfi leedahay ina waxaad qabanaysaay aad ku raaxaysanaysa hadafna leedahay weeye nolosha raaxadeeda iyo qiimadeeda qofka iimaan kale baa leh markaad maanta timaado masaajkaad timid jumcadii waqti horaad timid 4 juzoo qur-aan aad akhriday 2 ragcadood baad tukatay waad ducaysatay salli baad akhriday salaadii baad tukatay kadib baad sunnaysatay waad baxday adoo qalbigaagu iimaan buuxo oo wax fiican inaad qabatay maanta wax shaqo fiican aad qabsatay leh baad tegi ninka duhurka inuu seexdan rabo waxaa ugu fiican inuu subax hore salaada safka hore yimaado hurda waxaa ugu fiican baa la yidhi middaad daal gadaashii seexato hurda macaankeedu adoo daalan seexo meelaha iska farfadhigu caafimaadka xataa waa u daran yahay hurdadii xataa nacaf iyo nuxur yeelan mayso cabsidii ilaahay baa qalbiga mu'minku ku degaa alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub saas darteed baa meel walba cabsida ilaahay loo dhextaan looga dhigay haddii salaad laga hadlayo cabsi ilaahay baa dhextaan wa haddii soon laga hadlayo dha cabsi ilaahay haddii sakan laga hadlo haddii xaj cibaadaadka haddii mucaamalaadka laga hadlo haddii qaadi lala hadlayo haddii waalid lala hadlayo haddii walad lala hadlayo haddii madax lala hadlayo haddii shacab lala hadlayo haddii suuqa ganacsiga laga hadlayo ilaahay ka cabsaa dhextaalu ah markii iimaanku lamaan yahay bay wax kasta samaynaysaay nacf iyo dhadhan iyo macaan leedahay hal tusaale aan bixinno suuqaynu ku wada jirnaa insaankuna luqmatul caysh iyo risiq buu raadiyaa ilaahay namaku in abuuray aadamaha sida xayawaanka duurka ku nool ee mid walba geed iska hoos baryaya kama dhigin bulshuu la noolaadaa keligii ma noolaado intaa uu la nool yahay xuquuq baa dhex marta waalid dheh mid ilmo dheh walaaliyo qaraabo dheh deris iyo shirkada dheh suuqa dadkaa isugu maraysaan iyo dariiqa dadka kulmaysaan leh nolosha markaad suuqa u daadegta kasabkaa risiqa la raadinayo dad baad wax isweydaarsanaysaan masaalixdii baa isdhexgasho xuquuqdiina way isku dhex jirtaa qof baad dayn ku leedahay mid baadna dayn kugu leh mid baad wax ka iibisay adna mid baa wax kaa iibiyay mid baad hawl u haysaa adna mid baa hawl ku haya mid baa ganacsi wax ka isdhex marayaa ganacsi mid baad u shaqaysaa adna mid baa kuu shaqeeya xuquuqdii dadku qofna keligii iskuma filla dad kale waa inay isdhex galaan oo xoolihiisa nin keligiisa uu ka shaqayn kara ma jiro walidaalika ilaahay dadka in xoolahaysa iyo in shaqaysa isugu daray liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya qaarkood qaar kale inay u shaqeeyaan kan shaqaynayana xoolo dad buu hayaa iyo xuquuq dad kan loo shaqaynayana xoog iyo xuquuq dad baa ku maqan macaamil baa idin dhex mari xoolaa isu dhiibanaysaan ammaanaan ku hayaa ammaanaad ii haysaa ilaahay cabsidiisa baa meel walba taal si xuquuqdaa loo ilaaliyo laba arrimood baa aasaas u ah qur-aanka iyo sunnadu inayna bareen
mid waxa laga yaabaa marka hore baynu ku fiicanna mid kuma ba fiicinba mid aan marka hore ku fiicannahayna gadaal bay ka xumaataa midda koowaad mucaamil bini aadam kalsooni iyo ammaanu u baahan yahay qofkaad waxaan ka gadanayso qofkaad deyminayso qofkaad ammaano u dhiibanayso mucaamil dad dhex maray xoolahan lagu shaqaynaya dadka badan leeyihiin waxaan la kala iibsanayo mujtamaca muslimkii waa inuu ilaaliyaa ammaanada wixii lagu dhiibay waa inaad ilaalisaa waxaad iibinaysa waa inaad ilaalisaa waxaad dee xuquuq dad qaaday waa inaad ilaalisaa aamin inaad noqoto iimaankay ka mid tahay inaad aamin noqon weydana astaan munaafiq weeye mucaamalaadka gaar ilahi suurat lbaqar markuu ka hadlayay wuxuu yihi faynamina bacdukum bacdan falyuaddi aladii tumina amaanata qaarkiin qaarka kale hadduu aamino kala aaminay ha ilaaliyo ammaanada ammaanada say ahayd ha u ilaaliyo xoolaa lagu dhiibtay dayn baa lagu siiyey ammaanaa lagaaga tegay xoolaiyo dhaqaalaa xaggaaga soo maray ku shaqay baa lagu yidhi shaqaalaa tahay oo shaqadu waa ammaana xil baa lagu dhiibay xilku waa ammaana ammaanada ilaaliya waa in mujtamacu noqdo dad is-aamina dad ammaanada ilaaliya ammaanada ilaalinteedana ina allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ila ahliha sidii ammaanadii ilaahay ee tawxiidkii cibaadadaadu ilaalinaysay sidii ammaanadii rasuulkiisa ee sharcigiisa ee diintiisa raacistaadu ilaalinaysay u ilaali ammaanada cabsida ilaahaye iimaankiisa iyo raacitaanka sharcigiisa haddii la waayo tan kale lama heli doono yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu allaha waalrasuula wa takhuunuu ammaanaatikum waantum taclamuun allah iyo rasuulkiisa ha khiyaanina cabsidiisii ha dayicina oo ka dhalanaysa haddaad samaysaan oo dayacdaan ammaanooyinkii dadkan inaad khiyaantaan ninka og rabbi inuu nicmeeyey og yahay wuxuu samaynayo waxaan ka xaaraantinimeeyey malaa'ig qoreyso u soo diray aakharana la xisaabtamayo oo jannaka iyo naari ka dambayso intaa isagoo og qofkii ay xakamayn weyday bini aadan aan arkaynin oo sindhaha u madoobayn karo bukoobshaha u kabanayo nin ilaahaygii intaa ahaa ka cabsan waayey ka xishoon waayey aadam xuquuqdooda waxba koobshaha u kaban maayo intay tabaru xayirta maahane aadameynu ku faqado xuquuqdooda ku tuntaay waa kasii daran tahay rabbiba xuquuqdiisa qof ilaalin waayo saasay isugu xidhan tahay cabsida ilaahay iyo ilaalinta ammaanaadka iyo xuquuqda marka saas darteed falyuaddi amaanatahu walyattaqi illaaha rabba ilaahayna kaga cabsado ammaanada xuquuqda dadka uu ilaalinayo ilaahay kaga baq tula taa waan ku fiicannahay soomaaliya haddaan nahay inta horeen is-aamino laakiin gadaal bay wax badan ka xumaadaan waxaa gadaal ka xumaanaya si ammaanada loo kabo qofkana loogu xakameeyo ammaanadii kan xuquuqda sheeganayana loo xakameeyo xadkiisa inuu ku ekaado hadhowna ammaanada dadka aanay u lumin tiirka labaad baa lagu kabay xuquuqda ha la qoro qoraan iyo markhaati ha loo yeedo aayad u dheer qur-aanku waxay leedahay wixii idin dhex mara qora waxa la qoraya muxuu yahay yarin ma leh walaa tas'amuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ilaa aajali marna ha ka nooginoo ha ka quusanina ha ka gaabinoo ha dhayalsanina inaad xuquuqdiinna kala qorataan ha yaraata ama ha weynaatee wax walba ha la kala qoro 10 shilin hadday tahay kala qorto intan maxaa laga qori ha dhihina ilaahaygii aadamaha nufuustooda abuuray isagaa inaga yaqaan ammaanadii qofkii wuu halmaami karaa wuu shakin karaa wuuba dhiman karaa dadaan waxbaba ogeyn haddaan wax la qorin bay xuquuqdii xooli ku soo wareeg oo maxaa caddaynayd yaa ogaabay ku dhahayaan isagiibaaba naf iyo shaydaan intay shaydaan intuu dhuunsado oo duunsado wax qimayn kari kara inteenan
imisaad u joogtay qof walowba dad ammaaniya xuquuqin kare saas darteed yar iyo weynba qora buuri an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ilaa ajali marka la qorayo waxaa la yidhi marka la qorayo hadduusan isagu qoraynin qofkii xaqa lagu lahaa afkiisa ha ka yeedhiyo marka la qorayo iska qorina yeedhintu waa qiraal markhaatigu waa maqlaa waana la qoray afkiisuu ka qiranayaa hadhow qoraal keliya maahe afkiisuu ka qirtaa lagu markhaati furayaa marka la qorayo saa darteed ani ma ogeyn waxa la qoray inuu dhaha lama rabo inuu isagu qoro ama afkiisa ka yeedhiyaa la rabaa hadduusan qof yeedhin kara lahayn qofkii mas-uulka ka ahaa ha yeedhiya hadhow miiska u taagnaan lahaa maxaa saa loo yeelayaa saddex sababood saddex faa'iido ilaahay sheegay ilaahay cadaaladda agtiisa ah saasay ku jirtaa saasay cadaaladdu ku kala socon kartaa markaad faylkaaga ku noqoto waraaqo aad qortay ood saxiixday oo xuquuq oo markhaatigii qoraya aragto waxaad ogtahay xuquuqda in lagugu leeyahay qofkii kalena nuqul iyo koobi buu haystaa waxaad garan haddaad maxkamad tagta waa lagugu xukumi magacaagiina waa magacaaguna waa dhimano waad sharaf beeli xoolihiina bixisay sharaf beeshayna soo maaha mar walba haddaan xoolihii bixinaya sharaftayda inaan ilaashado dadka xuquuqdoodana saasay ku ilaashan iyo cadaalada ilaahay waa sidaas ninka markhaatiga ahaa dadkan xuquuqda ka dhexaysa marmar badan bay xasuusan laakiin maanta markhaati baad noqotay sanad kadib laba sano kadib baa lagu baahday wixii waad garan laakiin waxay say sii ahayd oo dhan inaadan xasuusan baa laga yaabaa laakiin marka lagu soo hordhigo waraaqihii aad saxiixdeed saxiixaaga aragto dadka kula saxiixayna aad aragto maskaxdu waa faylal waaweyn oo kaydsa waayo kombyuutar kasta oo adduunka yaalla maskaxda aadamaha ka qaad weyn iyadaana ka isbiiliya degdeg badan sakanno gudahood baa markaa waxaa aragto sawirkaa taagnaydeen baa fadhigeen baa kuu soo bixi dhag sawirkii bay soo qaban soomaad aragadoo lixdan jira baa wax yar ku qabsan dhag hal sakan gudihii toban jirkaagii wixii dhacay bay dhab soo qaban maxkamaddu faylkii maxkamadda maskaxda kaydsana yay bikab garayn durba soo qaban kombyuutarku inta wareegayo warrig leeyahay konton sano bay hal laba sekin maskaxda ku goysay oo faylkii konton sano ka hor meel la dhigay ay soo qabatay wax walba adigu fiiri waa qabsaday toban sano ka hor waxaa ku qabsaday nimaa is aragteen markuu ku xasuusiyey is araggii meeshaad taagnaydeen sidaa u taagnaydeen dharkaad qabteen xasuusataa laga yaabaa maskaxdani marka waa kayd ilaahay aadamaha siiyey way fayl garaysaa meel bay ku rastaysaa markay wixii aragto bay faylkii dib u soo faagtaa qaarkood waa laga yaabaa inuu wax ku yar qaato oo xasuusta hadba siday maskaxda u kala xasuus iyo isbiin adag tahay marka saa darteed wuxuu yidhi ilaahay wa aqwamu lishahaada markhaatigana u toosan wuxuu xasuustay oo garanayo uu ku markhaati furayaa saan dembi uga soo gaadi waadna allah tartaamu dhammaantiin kii markhaatiga ahaa kii xuquuqda lahaa iyo kii lagu lahaa inaydaan shakiinna iyadaa idinka caawinaysa saas darteed wax kala qorta soomaali baan nahay qoraalka kuma fiicnin markaad ninka ii qortaana ima aaminaysid miyaabu ku dhihi oo maxay isdiidayaan anoo ku aaminsan soo ma qoran karno soo aanu ma dhiman karo soo adigu ma dhiman kartid imisaa is-aamintay oo beli isku diiday inaad halmaantaaba dhici karta inaad xanuunsataaba dhici karta inaad wixiiba hubi weydaa dhici karta in midkaa intaa dhici karta xuquuqdii haggee loo raad raaca waaga dhaweytee forakiska dadka lagu dhacaya war wixii daaya ha la yidhaahdee haddana wax mayna kala qoranin qolyo qolyihii xoolaha badan ku lumeen ka mid ah baa nin ii yimid wuxuu yidhi dadkii dacwadii inaad gashaan rabnaa waxaan ku yidhi waa imisa 4,000 iyo waxoogay qof buu ii sheegay waxaan ku yidhi imisaad qoraal haysaan waxaan 100 dhannayn buu ii sheegay waxaan ku yidhi daniyow 3,000 iyo
سجال بقول أو كيس أو بح قرآن لهين نيو ما قاعد كراي داف أو ما هذا حسوسة تا يسام ما هين ما كيرانا مرخاتي مال وحلا قرآن مال وريا الشلا يسام ما هين بقولال ملايين كنت لحد مليون أو دولار أو ريكورد لهين وحيد يكلم تي ما نكست جرها لقاه وح أنت نو جرا وح قرآن مال مرخاتنا مال لماذا أنا والله أنا بين مشيغي والله أنا بين مشيغي أنا والله هم مشيغي أما بين مشيغي أنا ما بين مشيغي حقهم مقاسين هذول والمرخاتي ما هي سان مايا ولا مقر قرتين مايا والواحد ترى عملية مايا يا حقوق ذا المية ألا يسكن المية نك أنا دوك خياني توج يا كنيك أنا كنيك هدوك أنا لها فرع أنا أتكهيسه يدوكم يتكهيسه مركورة بكوبين يردين سيدي نمان مالن أرقنين بو نقول لها مدينة مصرات عشاء كسو الدهاري ورطايا الله قالي والي هوران انتان هررها مساجدك اللي بربورين هررها مساجدك الدكام الدهب وكوه اللي جلي يقول الباب كفرين يا صلاة اللي قالي لابن نمبان نهر سعوتي ادلوه يا دوك دهب كبي ادو فيريين انا قلو صو سعونا ابار مكي فيريين اي سعودك قابيين يعني كي مدبا مركي دموحو فيريه قعنتيس مكاسي هوري ونقاقين وحان السنيري ننكازي وحيوه هدير لغو قبطة قعنتنا مقن وكو قعنتي سعركي باهوذي كهيسي باشر وعن نفتي سيدي ولقي مركو دوكمين تيقى عاركو إناد كهيسان ووقيه مرخاتي لأدهي هدور ربينو وحين كيروكو خيارو عن نفتي سيدي ولقي سلوحنا يسو مرتي نبان الحقوق شيغاني فايل نير بو يسو قري حق بان سو هلي لو سالود با ويدي ايسو بو يرو ايغا بحي حقتي مد كدوان حقوق دي سي 50% نص اه بو سو قرتي او نسكا كرساني بحوها كو حامي بوها مركو اغادي حق ريكورد في فايلان ان لها يو با ديبي سوغول نقضيو انتي ان سو هلي بو سو قرتي أو يجي عندنا فايل له، فانسويها له. بركو هذا حقنا نحن، وبنتي رنت هاي الشيء. تادي كان ودورها ليه؟ كان حقوق الشيء كان يرو بتبطن، أدام فرار له هيدا. صدرت الشرق والمركي ومعاملات كبني آدم كيا نقل كتشي ليه؟ إسكون دع عدوي ما دسير لغب حرابه قدرة. ولسه صعب الشيء هدي وحي ما دس قنينة زادوا كرب حدان. بآيات كان لغو تلاقي الأمانة ده. وإلهي لك عبسانيه دينتي لقرى يين محال يري فليكتب واليمل للذي عليه الحق وليتق الله ربه عبسين إلهي سأدرتين وراس مالك قفك مسلمك الدنيا دي سم عاملك سي آخر دي سم إلهي حقب الله سبحانه وتعالى كو إلهي كعبسان الله ينقرده كو حقوق ذو يتآدمها بإلاليان الله ينقرده اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ألهمنا رشدنا وعذنا من شرور أنفسنا اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم زكها خير وأنت خير من زكاها اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار